gal ganacsi nala guulayso idim Allah. Dunidan casriga ah, ganacsiga waxa uu diga rogtay hanaanka online-ka ah. Xarun kasta oo ganacsi ugu yaraan waa in ay leedahay bog Facebook oo ay isku soo bandhigto dadkuna ay kala socdaan si aysan uga harin tareenka ganacsiga. Haddaba kanaalka arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha waxa uu ganacsatada kala shaqaynayaa saddex qodob oo muhiim ah. Kow, haddii aadan hore u lahayn in magaca ganacsigaaga uu yeesho baro internet sida Facebook page. Laba, in dadka cusub iyo kuwa hore u lahaa aan kala shaqayno kobcinta bartooda Facebook si ay macaamil fiican u helaan. Iyo tan saddexaad oo ah u diyaarinta sawirro naqshadeysan iyo muuqaallo qurux badan oo ay baraha bulshada ku soo bandhigaan kana sheekeeya adeegyadooda ganacsi. Si aad u heshaan adeegyadaas muhiimka ah, la soo xiriira xarunta oo ku taalla isgooyska Dabka ama lambarka 06-37-37-41 oo wicitaan iyo WhatsApp aad naga heli kartaan. Ku soo dhawaada Gal Ganacsi.